diyaargaroobaan mar kale dacwadaas muddada qaadanayso xoog iyo xoolo iyo caqli iyo midnimo inaan ku wajahno oo aanan nalaga leexin muraadkaas weyn ee aan leenahay ee aan ku difaacayna biyaheenna inaan nalaga leexin oon mashaakilaad kale waxyaabo kale oo mushkiladahooda beri iyo beri dambaba xalisbi karaan aanan naloo saarin diiradda naloo saarin oo aan diiraddeenna laga leexin muxuu ahay biyaha iyo badda soomaaliya waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay ee si kheyr mas-uulnimo ah u sahladay baddeen inay baxdo ama dana gaara ka qaatay ayaa maanta jaakadaha u soo xirtay haddana xukunka dalka inay qabtaan qof kastoo soomaali oo caqli leh oo dadnimo ay ku jirta ay waa gara kara waxaa ka dhalan kara dadka noocaasa mas-uuliyaddooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan waxay u horseedi karaan dalkan dadka soomaaliyeed ha foojignaadaan indhahooda kor nin nacayb maaha nin jeclaysi maaha laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminaayo ha laga fiirsado gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego malafyadoodii hore dib ha loo eego meesha ay ka yimideen waxa ay soo mareen iyo mas-uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay soomaalidu inay ku kalsoonaatay taladii u dhiibatay ee taladii meel cidla u cararay gaal hebela diidan awgeed iyo ajnabi hebela isoo diiday awgeed taladii inta dhulka u dhigay iyadoo shacbigii jiridka u taagan yihiin oo ay garab taagan yihiin oo taageeradooda ay u muujiyeen xilkii inta dhulka dhigay ka cararay maanta haddana soo qof cusub dad cusub ay soo noqdeen dadkaas dadka soomaalida walaalayaal caatifad maaha nacayb iyo jacayl maaha taladu maalin bay kula habboon tahay aada uga fiirso qofka aad muxuu ahay mas-uuliyadda iyo dalka aad ku aaminaysid waxaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u ballan qaadayaa inta aan noolahay haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan madaxweyne ahaynba marna inaanan raalli ka noqonaynin taageeraynin garab istaagaynin mitir ka mida biyaha soomaaliya in la qaato oo lagu qaato ogaalkeen iyo rabitaankeen iyo ka raalli ahaanshaheen inaan lagu qaadanaynaan ummadda soomaaliyeed u ballan qaadaya haddaan xilka ka degana qadiyaddaas waa u taaganahay haddaan xilka sii hayana qadiyaddaas waa u taaganahay biyaha soomaaliya annagaa iska leh inta yartaa ee laysku haystaa waa yartahay badda aan leenahay marka loo fiiriyo laakiin annagaa iska leh mitir hanoo ahaata hadday doonto annagaa leh 150,000 oo square kilomitir waaye annagaa iska leh 300,000 kilomitir oo dhinacna waa 1.8 milyan 1,800,000 oo kilomitir square waa biyeen 150,000 wax yaray ka tahay laakiin 1 mitir hadday tahay xataa annagaa leh sabab aan uga tanasuli karnaa ma jirto sabab aan u dayn karnaana ma jirto shalaan lahayn awowyaasheena lahaa annagoo nool maantaa leh kuwa naga dambeeyo biriyaaya lahaan doona khayraadaa ku jira iyo barwaaqaa ku jirta iyo ma aha waa mabda waxa aan leenahay inaan ceshanoon ilaashanno dalka kenya waa dal aan darisnahay waa dal wax badan naga dhexeeyaan cadaawad ma ah wax cadaawada oo aan kenya u qabnahay haba yaraatay ma jirto abaalaan ku leenahay abaalay nagu leeyihiin wax badanay noo qabteen hadday wax badan noo hayaan cadaawad uma qabno cilaaqaadkeennu waa fiican yahay laba dalo isku wanaagsan aan nahay dana badanaa naga dhexeeyo qadiyadan waa ku kala duwanaanay markaan ku kala duwanaadana si ilbaxnimo oo xadaaro ayaan muxuu ahay waxaan u hortagnay hay-adaha caalamiga ah ee waxaan shaqada ku leh laakiin labadeenna dal waxaan rabaa inaanan laga sameynin muxuu ahay dacaayado laga been sheegin laga waxayn waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego waddanka kenya annaga cilaaqaadkeenna meesha ugu fiicnado taagan yahay cilaaqaadkeenna waa wanaagsan yahay cilaaqaad xumo nagama dhexayso waa isku wanaagsannahay mashaakilaad caamahoo naga wada dhexeeyoon wada xallinaynaa jira kuwa annaga noo gaarohay naga saacidaanaa jiro kuwa ayaga u gaaroon ka saacidna waa jira laba dal oo daris ah cilaaqaadkooduna wanaagsan yahayna laakiin qadiyadda badda annaga soomaali haddaan nahay waxaan aaminsannahay inaan qadiyaddaas dhulkaas cadkaas badda inaan annagu leenahay waan u taagnaanaynaa inaan annagu leenahay wax aan ku bedelanayno oo aan uga tanasulaynana ma jirto
wax kasto kale waa la isaga tanaasuli kara dhaqaalaha la isaga tanaasuli kara xoolo waa la isii kara hanti waa la isii kara waa la isku gurmo kara laakiin markay timaado biyaha badeena tanaasul ma ka muujinayn taas aan daba tagnaanina ilaahay haddana waa soo daba tagnaan ilaahay idinkiis waan ku guuleysanayna dadka soo xaraa inaan u cadeeyo waan ku guuleysanayna intay doonto maxkamadda dacwadeeda qaadato laakiin xoogii iyo adkaysigii iyo xoolihii aan ku daba tagnaan lahayn ayaa naga rabaa.